على العباد يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكلهم في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ثم أما بعد وزير كحيينك وزارة وحبر الشضي بربارينتا مدن مختار محمد يوسف قدوميها دلد وحبر الشضي أهلها الصوماليات أهنا قدوميها مؤسسة الإمام الشافعي مدن أحمد عبد الله الشيخ محمد مرتي الشرف كاللغو مع مصيح فلدن والدينتا مامولك يا معلمينتا دكسية مؤسسة الإمام الشافعي ضمان أرضي دكسية مؤسسة الإمام الشافعي ضمان كسوق إبقالية شحور ماذا مضان ما أنت كسوق إبقالية حفلة لما أنت با السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ليال وحا مؤسسة الإمام الشافعي قلبت فرحاد يا رين رين أوه إن أتكلا سوق إبقشان حفلة حريتان كسنة دكسيتك لبكوني أفر إلى لبكوني يشان كنا بيغان سيدي توبان قردة أساس كمؤسسة وحينا إذن ليدا هاي مرلبات قعما فران كسو دوادة إذن كو أوما هاتسان برنامج كحفلة دا يقلبتا لغو تلقالي وحاو كوكو بني هاي قضا بلان سو سعودة آية دا قرآن أو لغو فوري دونا برنامج كه برنامج آية سو بندق دونا انقار كمي دا عرضي دا دكسيغا هوسي إيه الإمام الشافعي كلمة دا كلمة براروجينة كلمة دا مؤسسة دا يا كلمة دا وزارة دا وحبرشة دا إيو بربارينتا iyo qaybintii hadiyadaha loogu talagalay ardayda kala duwan ee kaalimaha galay iyo kuwa nashaadaadka kala gedisan ka geystay dugsiga markan iyo haatana waxaynu u yeerinaa Abdullahi Ibrahim Macallin Abdi oo isagu noo akhrin doona aayada quraana oo aanu barnaamijka ku furayno Abdullahi Ibrahim Macallin Abdi waxaan leenahay ku soo dhawow أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب قل يا عبادي الذين آمنوا اتقوا ربكم للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة إنما يوفى
فالصابرون أجرهم بغير حساب. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء همومنا وغمومنا. ربي هاي نغو أنفعو آيادها سي قرآن كاه ونوسو جيدية إنان كاسير مركان إياها تنوحا نغو صومقا. عبد الله حسن عبد عقرون يا عبد ناصر محمد عدعيد أو إيغو إسلافسن دونا هذا السويدار سي كوبحي أفكا عربي كاه وحين الله نهاي عبد الله حسن عبد عقرون يا عبد ناصر محمد عدعيد كسور دوالا ميكروفون كاه. السلام عليكم يا عبد الناصر. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته يا عبد الله. لم أرك منذ زمن طويل يا عبد الله. كنت مشغولا جدا بالمشروع التعاوني الزراعي الذي أنشأناه قبل سنة. ما شاء الله، سمعت فعلا بهذا المشروع التعاوني، وبلا شك سيستفيد منه سكان القرية وبخاصة الفقراء منهم، لكن هذا العمل أتعبني كثيرا. بالضبط، إنه عمل كبير. وكيف تم هذا العمل؟ فكرنا في القرية في إنشاء هذا المشروع الكبير قبل عدة سنوات، ولكن بعض المشكلات حالت دون إنشائه من المال. وأخيرا وجدت الفكرة تأييدا من بعض أغنياء القرية المخلصين، فدفعوا أموالا كثيرة فاشترينا الآلات الزراعية وقاومنا بعض الآفات والحشرات في المشروع، والآن زرعنا والحمد لله، وكانت الزراعة ناجحة. من أعضاء الجمعية التعاونية؟ عينوني رئيسا للجمعية، وعينوا خالدا نائبا لي، والأخ محمد سكرتيرا، والأخ أحمد أمينا للصندوق، وثلاثة أعضاء آخرين. حقا سكان القرية وفقوا في اختيار اللجنة وعلى رأسهم أنت. وماذا زرعتم هذا العام؟ قبل أن نبدأ بالزراعة قمنا بتنظيف الأرض ثم حرسها، وزرعنا الذرة والسمن والأرز والقمح، وحصدنا المحصول قبل أيام فكان محصولا جيدا. هل حصلتم على فائدة كبيرة؟ نعم، لأننا أولا استخدمنا كل العاضلين عن العمل في القرية، وثانيا حصلنا على أرباح كثيرة خلال هذه السنة وقسمناها على المشتركين، فكان نصيب البعض كبير. شكرا. عفوا. هذا يوم السنين أرضي ذا سي عبد الله حسن عبد عقرون يا عبد ناصر محمد عدعيد مركنا وحين سوق عرني حل جاء إنه سوق بنيني كلمة دي برار جنت عهيد وحنا هل كان كسو جيدين يا الشيخ الدكتور يوسف محمد علمي وحين الله إنها كسو دوو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. هرتوا وحادي هذا الغوف رحو قلبته موقال كان قرحة بدن له مدرسة الإمام الشافعي مارتي نوقبتي نوويرتي وح مناسبة رنت الأسبوعي مدنا ومناسبة هذا مارتي غالي وآه وآه مناسبة وحبرشاء مناسبة وحبر الشضو وحويان إلهي سبحانه وتعالى وحبذن أي القرآن ك مرت الوسو عليه وذكرنا إنسان عيد القرآن كوسو هرد جي وحي عين عيدا إلهي سبحانه وتعالى دتك وكبر هنا أي إن أي وح أخريان إن أي مرت وحبرتان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ ربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. سنتاس آيضات وسورة العلق وغور رأيو
وعينه قرآن كوسهر دقيوي واحد رنت يكبر هنا يعني مدتك ويرى يعني وإلهي سبحانه وتعالى كلمة وري الوب الأبي وحوي اقرأ مرك هلك واحد دريمي كرنا مهم هذا رنت وحبرشدو أي لا ذه أنا وحوي يعني واحد يعني كرتودتك أنت بدن مرك عرورت يوم مرت مجتمع اللي يفكر يعني إن اللي يفكره مجتمع يروح عن الهاي مرت إن اللي يفكره لكن أنا أدل وقفكرين مجتمع محو برانيا محوسو كبر باريا مرك والحمد لله هرت إن عن هلنا مدارس دتك برايا علوم لقفا إذا في الدنيا وفي الآخرة الدنيا آخرة علوم لقفا إذا يستو وحويان إن مرت لا محوها يان برانو مداس إياه ده مرك وحي كين يسا والدين تو بالذات إن حلوين إن إسكساران محو أوبت كودا إن يوحبران إن عن أوبت كلا فكرين كلية محوها هاي وحسين تيس يقودين تيسا كلية إن عن لقى فكرين أساس كوري وكبر دارن مرك غركود قودين تو كدارن قودين تو والله من قودين حق جسد كأه يه قودين حق محو هاي روح ذا مرك الروح ذا يجسد كنا قفك وحى قالسا قفك وحى الروح ذي سيا قالسا مرك علم جاي وحبر شذو وقودين تي الروح ذوية محو هاي عن تذا لعنا يعادي إنه وحوي وقودين تي جسد كلا قودين أي مرك وحى النفط إذا كلا در دار ميا ذات كوالدين تو المهد علي كلا در دار ميا إن غيب وين مرتي إن لقاقات وأرنتاس أهمية وين آدي آد مرت لسي والله مرت يدو إلهي قول كيسا الو عمل فرايا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة مرك قفك سين نار لوجا كوري كرا سين نار لوجا كوري كرا وح هو الرئيس من نقطة هو الرئيس قفك وين وح لبرة قفك عن وح برنين جاهل لجما يابه إنه مرت وح نار تكجف وقال له هاي إنه قرط لجما يابه مرك ساعد درت يد وحويان المها يأرض هذا وحبرنا يسنا وح على جربا إنه مرت وح يبرتان إنه مرت كده ذا لان إنه كعمل فلان إنه مجتمع أنتي سكال إنه وجود بيان إنه قرية عدد كمرت وح كبران والدين تنا عرنت أيده وأنا أقوله بس ما له دان هاي دقن كأن هروها هاي مدارس العقلانة دب إنه وتعد مودد مدرسة إن العك بحسد إن الميزانية على كودرتت سنة وإن العك مرت بحسد المال وح كبرتت عاد مودد إن علاش دات كيف هاي صارنت أيده وين إن علاش نوهاينن سيدا مرت عن ترى إنه وفكر إن عرورت وين إنه وفكرنا إن أنا مرت عرورتنا إذا مرت أوبت كاني أهل كاني أنا وحبرنا أو نارت أنا مرت أنا كبت بعدينه أرنت أيده وين أنا هذا هذا مرت وفكرنا مدرسة دون وحنا ورانا يا وح الذين كاني وعدت كي وعوني والببركي سايو قاركس وجوي نوالبو بركي سايو قبلك سوجوي مركز ويدين كاني مركز مدرسة دون ويجرا كرتا دور كهيلة ذهاي يو عدة بربارين أيسو يا نين كان مدرسة عنقيسة أوكي يعني عنق يعني قيمة وقفة اليوم مرت ويجرا كرتا مركز قلاك استوالد هذا أما أرضه هذا أما محوها هاي مدرسة هذا قلاك استوين حل كذي مرت سي إلهي سبحانه وتعالى لوجا بقه وإلهي أرتي سرها لأن ما ديس لوجا هلا وين أرنت هذا مرت عاد عاد لوجا دهاله أنت عسى يا الله وبلاه التوفيق وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. هذا يوم مهتمين هاي الشيخ الدكتور يوسف محمد علمي كلمة دا قيمة عليه وهلك كصوب عندي مركنا وحنا نقصو بيجان حلقي أي نسوقد بيني كلمة دي مؤسسة وحنا هلك نقصو جيدين يا مدنى أحمد عبد الله الشيخ محمد وحنا نقول إن هاي كسو دو بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وزير كحينكا وزارة وحبرشادة يبربارينتا مدحضة مؤسساتك وحبرشادة نقلس وقيب قلم مناسبتا قدية والدك ايدوكسية والدينتا شرفت عليه هي مرت شرفتك عليه مانتا مناسبتا
سيدي تونغورا موسادا نغالا سوكيب جاشي اي حريتانكا سندوكسياتكا مركلة اي مركلة بعد نيسو دوينينا وحان ان شاء الله هاي انان حماها لبك المدوغا غابانو كوساب سن مناسبة دونان هل كنكسو جيدينو ايضو نمبر رايس كرنو قندونتا حماها كلمة دي موسادا سيكوبان هل كنكسو جيدين دونو marka ugu horeysa aniga oo ku hadlaya magaca muasada iyo magaca dalada waxbarashadaba waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa maamulka iyo macallimiinta iyo waalidka iyo ardaydii muddada 10 bilood ahayd ee isla falgalay ee Ilaahay fadligiis noo suurta geliyay maanta inaan munaasabadan quruxda leh isugu nimaadno si aan u xusno una weynayno hawl wanaagsan oo ilaahay agtiisa aadamaha agtiisa ka wanaagsan inaan qadarino aad ayaan uga mahadcelinaynaa waxaan leenahay abaalkiina ilaaha gudi kara miisaanka aakhirana Allaah idin saaro waxaan waa hawshaas markaa inaysan koox kaliyo aysan ka qayb qaadanin awl balaaran oo maamul iyo macallimiin iyo arday iyo waalid xumaha juhdi fara badan ku bixiyay sidee ay u najixi lahayd hawshaas ilaahayna uu ku garab galay ayna tahay muxuu ahaa markasta inaan xasuusnaano fadliga Alle iyo wanaagiisa in deegaan Muqdisho kala ay xaflad weyn oo saano kala oo waxbarasho sana dugsiyad lagu soo gabagabeynayo ay ka dhacdo xilli ay in badan oo Soomaalida aan jeclayn ay u taqaana meeshan meel aan wax lagu baran karin meel aan nagu noolaan karin meel aan muxuu ahaa aan fiicnayn wax Ilaahay looga mahadceliyo weeyaan aad iyo aadna muxuu ahaa waan uga mahadcelinaynaa inta gacanta ka geysatay hawshaas oo muxuu ahaa inta aan soo sheegay ay ugu horeyso waxaan munaasabadan hambalyo gaar u soo jeedinaynaa ardaydii kaalimaha fiican ka gashay imtixaankii iyo qiimeyntii sanadka soo socotay iyo waalidiintii muxuu ahaa ardaydaas daba taagnayd iyo macallimiintii gacanta ka geysatay inay ardaydaas kaalimo fiican soo gaaraan inta uusan nasiibka u suurta gelinin inay muxuu ahaa ay ka gudbaan imtixaanadana waxaan muxuu ahaa iyaga iyo waalidkoodba ugu baaqaynaa inay fursadaha mar kale sii celiyaan dadaalkana muxuu ahaa la sii badiyo muasada sida uu walaalkay hore u sheegay waa 18 jirsatay muxuu ahaa qaangaarkii sharciga ahaa 18ka ayay gaartay taasna waxaa la socday ardaydii dugsigan lagu bilaabay 87-dii jaamacada ayay kasoo qalinjabiyeen hawshii muxuu ahaa ay u soo tababarteenna waa ay bilaabeen qaarkood shahaadada masterka ayay soo qaateen oo dalka ayay muxuu ahaa macallimiin ka yihiin jaamacadaha ka shaqeeya dalka ayay macallimiin ka yihiin taasoo laba dhinacba marka laga fiiriyo dhinaca tayada aqoonta ana aan dhihi karno way ku guuleysatay ilaa xad dhinaca tarbiyada iyo dhaqankana ardaygii muxuu ahaa dal dibadda ah sida Pakistan oo kale kusoo qaatay master oo ay u sahlanayd inuu hore usii socdo dalku intuu kusoo noqday xilli ay muxuu ahaa cudurdaar badan uu jiray oo in badan oo da'diisa ah ay ka marmarsoonaysay inay soo noqoto ayay intay soo noqdeen ee dalka hawshii ka jirtay ay wax ka qabtaan waa taasina muxuu ahaa wax Ilaahay looga mahadceliyo weeyaan in badan oo halkan fadhiisana gacan weyn ayay ku leeyihiin jazaakumullahu khayr qaangaarkaas waxaa la socday ardayda qalin jabisay waxay leeyihiin naadi matala ardayda dugsiga dhamaysay taasoo ujeedada ay u aasaasmeen ay tahay inay bal ardayda aruuriso isku xirnaantoodii fasalka keliyana aysan ku ekaanine ay weli sii socoto inta ay jaamacadaha dhiganayaan ay xataa markay jaamacadaha ka soo baxaan isku sii xirnaadaan ay ka sii fikiraan waxa ay bulshada guud ahaan u qaban karaan iyo waxa dugsigii iyo maasadii soo barbaarisay ay u qaban karaan ay ka fikiraan ayay muxuu ahaa naadigaasna uu soo kordhiyey waxaanan jeclahay inaan muxuu ahaa halkan ka tilmaamo
ardayda dugsiga dhameysay ee jaamacadaha ka dhigta dalka Pakistan oo fasaxoodi mar dhaweeyd nala soo xiriireen u ballan qaaday muassada inay lab science ah marka ay dhisto muassada ay ka kaalmayn doonaan oo qayb libaax ay ka qaadan doonaan taasoo oo micnaheedu yahay asagoo wali jidka ku sii jira ayuu diyaar u yahay inuu mujtamaca kaalintii kaga aadanayd uu ka qaato taasna labada dhinacba way u noqonaysaa waalidka iyo muxuu ahaa barbaarintii macalinka labadaba waa loo celin karaa iyadana waa wax ilaahay looga mahadiyo warka ay tahay in munaasabadan oo kale la isdhaafsado aada buu u badan yahay laakiin muxuu ahaa alaab qaali oo halkan joogta oo aan lala tartami karin oo muxuu ahaa qiimeyntii calaamadu ah dadaalkii ardayda soo galeen iyo waqtiga nalo xadiday oo kooban iyo kelimad muhiim oo iyadana naga sii dambayn doonta waxaan jeclahay inaan aada usoo gaagaabiyo qodobada oo aan hadda usoo beyro nambaro sanadkan mu-aasada dugsiyadeeda kala duwan waxaa u fariistay imtixaanaadkii 4,080 arday ayaa imtixaanadkii ugu dambeysay u fariisatay waxaan jeclayn aadna aan ugu dadaalnay 4,080 arday ee imtixaanka u fariistayba inay wada gudbaan hase yeeshee muxuu ahaa ma dhicin waase wax insha allahu aan hegsanayno inay inta imtixaanka u wada fariisataba ay wada gudubto waxa loo saxiyinayo loo dadaalayana waxay tahay ma aha inay ardayga dhaco qasadka ma ahan laakiin waxay tahay inuu ardayga macluumaad ina qaato uuna wada najaxa laakiin mar kasta waxyaabaha la higsanayo lama wada gaaro muxuu ahaa waa tilaabo in loo socdo waxaa gudbay 3,834 arday ayaa ka gudubtay taasoo micnaheedu uu yahay 93.9 ayaa gudubtay waxaana ka dhacay 246 arday oo u dhiganta 6.1% dhinaca abaalmarinada waxaa halkan u diyaarsan 450 arday inay halkan inay abaalmarino ayay sanadkii dhamaaday ee 2004-2005 mutaysteen 450-kaas arday qayb ka mid ah ayaa munaasabadan lagu guddoonsiin doonaa qaybta kalena muxuu ahaa maamulka ayaa si gaara u guddoonsiin doonaa waqtiga xafladda oo aan wada qaadi karin in 450 arday halkan qof walba gacanta wax looga geliyo laakiin waa la sheegi doonaa magacyadooda si iyaga iyo waalidkoodii inta meesha timidba ay u wada maqlaan qodobkaas abaalmarinada inta aanan ka gudbin waxaa sanadkan aan ku istaagi lahaa imtixaanka shahaadada dugsiga sare kaalinta koowaad waxaa ku guulaysatay gabar ayaa ku guulaysatay oo kaalinta koowaad gashay dugsiga dhexe isagana kaalinta koowaad iyo kaalinta labaadba gabar ayaa ku guulaysatay marka sanadkan hambalyo gaara ayaan gabdhaha u jeedinaynaa dadaalkaas ay muujiyeen iyo sida ilaahay u waafajiyey waxaan leenahay kaalintaas sanadka dambe ayaan laydinka qaadina si adkaysta wiilashana waxaan isleenaha waa isdhigateen wax badan aad meeshaas ku fadhiiseene bal idinka idiinta allaaba sanadka dambe waxa aad samayn doontaan taasina kolleyba wax tarbiya ahaan annagaan ku qanacsannahay haddii fursado isla eg wiilka iyo gabadha la siiyo inay natiijo isku mid ah ay ka soo bixi karto marka lagu daro dadaalka waalidka iyo dadaalka ardayga marka lagu daro insha allah waxaan isleenahay natiijooyin isku mid ayaa ka soo bixi doonta wax badan oo meel dhexe laga sameeyey oo muxuu ahaa ama soomaalida loo soo riixayo ama mararka qaarkood islaamka loo soo riixayo muxuu ahaa waxaad garanaysaa kolleyba inaysan sal iyo tiirar adigo ay ku taagan tahay aysan lahayn muxuu ahaa hambalyadaasaan mar kale gabdhaha ku celinayaa sanadkanna muxuu ku calaamadsan yahay sanadkii ay muxuu ahaa qiimada ay ku fadhiisteen ayagaa laga rabaa marka inay sii fadhin doonaan oy ceshan doonaan kuwa sanadka labaad ee dugsiga sare ku jira iyo kuwa sanadkan sagaalaadka soo gelaya inay booskaas ceshan doonaan iyo inay si sahla ku dhiibi doonaan intaanan iyadana qodobkaas ka gudbin deeqda imaam shaafici ee sanadkii la siiyo ardayda imtixaanaadka ugu sarsaraysa fasalada
lacag la'aanta waxaa sanadkan ku guuleystay 130 arday ayaa ku guuleystay ayagoo lagu qiimeeyay dadaalkii iyo qiimeyntii ay sanadka dhan ay soo mareen 10 bilood qiimeyntii soo mareen marka la soo geeyay 130 arday oo kamid ah 3,000 ee dheeraadka arday ee gudubtay ayaa ku guuleysatay sanadkan sanadka soo socda ee 2005-2006 inay muxuu ahaa waalidkood ka fududeeyaan culayska dhinaca iska haystay waa iyagana way ku mahadsan yihiin qorshe ahaan waxay ahayd inay 26 ay ku guuleystaan laakiin tartanka oo soo cuslaanaya sanad kasta iyo ardayda iyo waalidiinta oo maxaa aad ugu baraarugay arrintaas waxay keentay meelihii lagu tartamayay inay aad xiriir badan u galaan marka maasada sanadkan waxay garatay inay 5 kursi ku darto meesha ay 36 ahayd loo tartamo marka 130 kursi taasoo keentay marka 130 kursi in muxuu ahaa ay manxadii ay lagu guuleysto wax yar hadaan ka tilmaamo howlihii muxuu ahaa sanadkan dhinaca ku saabsanaa sanadkii dhowaa xagga tayeynta dabcan tababaro macalimiinta waa loo qabtay kormeerro badanna waa la sameeyey mulaaxadaad badanna waxa laga soo qoray muqararka iyo manhajka ay ardada ay dhiganayeen muxuu ahaa shirar ku saabsan arrimaha sidii wax looga qaban lahaana waa la sameeyey natiijada ka dhalatayna waxay noqonaysaa in muxuu ahaa sanadkan dib loogu noqdo iyadana la eego muqararka iyo meelihii laga soo gudbiyey mulaaxadaadka dib loo daabaco muxuu ahaa kutubtii ardayda la qabto tababaro macalimiinta iyo maamulkaba la qabto ayaa iyadana arrimahaas ka soo baxay halkaas marka intaanan ka gudbayna waxaan rabaa inaan tilmaamo sanadkii dhowey tirada kutubta ardayda ay isticmaasho ee la daabacay guud ahaan marka laisku daro 14,564 buug oo ardayda ay isticmaasho ayaa sanadkii dhoweyd la daabacay 7,571 kamida dugsiga hoose loo daabacay 4,900 dugsiga dhexe loo daabacay 2,803 dugsiga dhexe dugsiga sare ayaa loo daabacay marka intaas qodobka sanadkan waxaan jecelnahay in aad iyadana la isaga xilsaaro hawshaas sidii loo qaban lahaa waxaan jeclahay inaan aad u baraarujiyo kutubta qiimaha ay ardayda u leeyihiin in badan oo muxuu ahaa intaan sanadahan kusoo jirnayna waa la dareemay waanan sii adkaynaynaa in kitaabkiina la ilaaliyo lagana faa'iidaysto aadna muxuu ahaa ahmiyadiisa aan isla garanno ardayda dugsiga hoose dabcan waalidka ayay waxay u tahay kaalmo si meesha uu ardayga marayo iyo dhinaca uu ka kaalmayn karo iyo sida ay muxuu ahaa fursadaha dheeraadka uu heli karo uu ku tartami karo waxaasoo dhan waxay ku jiraan kitaabka dugsiga ay ku jiraan dhanka kalena ardayda markay sii kortaba waxay u baahan tahay inay kusii tababararto muxuu ahaa muqarar kitaabkii inay haysato waxay ahayd in muxuu ahaa dhibaatada iyo culayskan aan ku jirna ayaana baray laakiin waxay ahayd wax sanadka bilowgiisaba in aan laga wada hadlinba muqarar iyo kitaab iyo waxaas inay diyaar yihiin ayay ahayd ayagana in lagu sii tababaro oo ay akhristaan ay dib ugu noqdaan muxuu ahaa kitaab keliya maahane haddii ay maktabada jiraan wax ka dheer waxa uu macalinka sheegayo iyo waxa muqarar ku qoran lagu daray maktabada inuu aada uga sii faa'iidaysto si uu muxuu ahaa aqoontiisa ay usii ballaarato oo xilliga uu jaamacadda tago aanu u noqonin arday indha xiran oo ku kooban wax yaroo lasoo gaagaabiyo aan ku koobnayn haddaan intaa uga gudbo waxaa ka mid a marka qorshaha sanadkan sida muxuu ahaa markii dhoweyd ba aan tilmaamay in dugsiga dhexe dugsiga sare loo dhiso lab muasadana ay qaadato inay lab sinus ah oo dhammaystiran ay dhisto iyadoo muxuu ahaa wixii qalab ahoo hawshaasi laga sii hayayna lagu kordhin doono lagana faa'iidaysan doono muxuu ahaa doorka ay nagu dhiirigeliyeen ardadayada diyaarka waa inay muxuu ahaa hawshaas ka qaadato muasadana lafteeda ay diyaar u tahay iyada lafteeda inay muxuu ahaa qalabkaas intii suurtagal ay ka qayb qaadato iyadoo muxuu ahaa cid kasta oo diyaar u ah oo ka qayb qaadan kartana lagu marti qaadayo in laabkaas howlihiisa lagala qayb
qaato ee muassada ee inta waxaan ku darayaa kul aan xumaha waan rabaa inaan sii ogeysiiyo sanadkan waxaa ku jirta tirada fasalka dugsiga sare oo batay awgeed iyo maamul ahaan iyagoo muxuu ahaa culays isu keenaya dhibna ku noqonaysa waxbarashadooda in tira fara badan ay meesha intaas dhan ay meel ku wada dhigato xilli keliya ay qorsheysatay maasada sanadkan ardayda foomanka ah inay gelinka dambe ay dhigato. Waxaan jeclahay marka inaan intaa kusoo gaabiyo aadna aan idinkaga mahadceliyo kasoo qaybgalka iyo dhegaysiga iyo doorkii aad sanadkan ka qayb qaadateen howlihii halkan ka jiray. Waxaan jeclahay marka inuu laba kelmadood wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta mudane Mukhtaar Maxamed Yuusuf oo halkan ka yidhaahdo si uu dowladda kumeelgaarka ah waxa ay bulshada Soomaaliyeed oo la diyaarka tahay uu halkan hoosta uga sii xariiqo. Annagana muxuu ahaa intay ka tabaraysanayso waan u yeeraynaa, waa soo dhaweynaynaa xafladaha middaan iyo mid kale iyo mid kale iyo kulli waa geynaynaa, waa sii qaamaynaynaa si ay maaragtay markay tabar galaan wixii ay la diyaar yihiin oo keena mudane isku dhowow. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. عن آد وفرح صنعي إن أنا كسوق بقى المناسبة دان قالقة وحقيقة كدر جميزة واحد من آدم كو حقيقي وقالقة مركي لو في ريو الظروف ما أنت الوجرو يا حالة دا يو دولة لا أنت أنصو مرني إن أنت أنا عرورة وترى أنت أصلاك لحبوه الله برو wax sahlan ma ahayn. Marka ugu horeyso aan u hambalyeeyo muassasadan Imaam Shaafici hawlahan ay qabatay ee qaaliga ah iyadoo haddana sidaan ka maqlaynay muassasadkii ama hay-adii ugu horreeyey ee ahliga ahaa ee tacliimta bilaabay oo hawsheeda bilowday xilligii dowladdii jirtay sida taariikhda ka muuqata 1977 oo xilligaa ku baraarugay in loo baahan yahay waxbarasho ahli ah oo tayadeeda sarreysa. Xaqiiqatan waxaan dhihi karnaa waxaan soo marnay mu'assad ama ururo siyaasi ah oo magac Soomaaliyeed sheegta, haddana nuxurka ka qabiil. Marka tan waa mu'assasa nuxurka iyo magacaba Soomaali ka ah. Marka waa wax bushraac Soomaaliyeed u xaqiijiyey oo aqoonyahanka Soomaaliyeed u xaqiijiyey oo qof kastoo Soomaali ah uu ku faani karo. Marka macalin iyo waalid iyo arday iyo shaqaale iyo cid walba gacan geysatay camalkan waan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay wax laydinku dayday aad samayseen, bulshadana waxaan ugu baaqaynaa inay ku dayato mashruucyada saar oo kale ah cid kastoo samaysay ama qof kastoo Soomaali uu ku fikiray uu sameeyey. Inta hadda gudbo waxay la tahay wasaaradda waxaa laga sugayaa howlo badano markii wasaarad magaceeda la sheego mas-uuliyaddii dalka iyo waxbarashada saaray. Waxaa saaray xataa madaaris ahliga inay la socoto barnaamijka manaahijta ay dhigayaan imtixaanaadka waxaasoo dhan. Marka mas-uuliyad waa ballaaran weeye, laakiin hadda aanan caawq lahayn waan qabanaynaa ama hadda waan soo xaqiijinaynaa beriya saa dambe. Laakiin aan rajo badan ku qabno dowladda dib u heshiisiinta lagu soo dhisay ee 2 sano loo fadhiyey haddana xoogaa caqabaa ka hor yimideen. Markiise loo fiiriyo baahida loo qabo iyo caqabaadka ay kala culus yihiino ay waxu badan tahay in dib u heshiisiinta loo horumariyo. Waxaan rajaynaynaa inay dib u heshiis yarba u baahan tahay intaana lagu guuleysan doono oonan ku guuleysan doono inaan mar labaad bulshada caalamka kusoo laabanno oon qabsanno howlihii bulshada aan ay dowladdu uga baahnay. Haddaanu intaa ku guuleysanaana waxaan rajaynaynaa inaan mu'assasadka aanu la tacaamuli doonno ayidi doonno gacan siin doono ay ka mid tahay mu'assasadan iyo mu'assasad kale la midka ah ee bulshada adeega wanaagsan u sameeyay. Xaqiiqatan waxaa jira u baahan inaan in badan ka fikirno. Dal kasta, tuulo iyo gobol kasta waxaa loo baahan yahay wuxuu leeyahay manhaj midaysan oo ardaygii kasoo baxay dugsigaas gobol kasta ku yaalle ay ardaygu wax isoo wada bartay midaysan yihiin, manaahijda ay midaysan yihiin, aqoonta ay midaysan tahay, oo ardaygii hasku khilaafsanaada dhammaystiro tacliinta halkala sarreeya, laakiin waxaa lasoo bartay midaysan yihiin.
dadaalkaas hadda wuu socdaa waxaanan ka warhaynaa in marxalad maraaxil ka mid ah lagu guuleystay in la mideeyo waxaan rabnaa aqoonyahanka halkan fadhiya iyo cid kasta oo mas-uuliyad isaari karta inaan ku dadaalno inaan manaahijtii midayno inaan ardadayna midayno manaahijtoodii inaan aqoontoodii midayno sida bulsho kasta loo mideeyo dhaqankeeda iyo caadooyinkeeda wanaagsan oo dowladda ay xil ka saaran tahay inay ilaaliso bulshada dhaqanka wanaagsan dhaqanka xunna ay ka tirtirto waxaa loo baahan yahay manaahijtu waxay ka turjumaysaa nuxurkii tacliinta marka mu'aasadan way mu'aasad kaleba waxaan ugu ka codsanaynaa inay u howlgalaan intii hadda qabteen oo la ii sheegayna inay ku dadaaleen manaahijtay sameeyeenna waan ku ammaanaynaa inta kale waxaan rajaynaynaa inaan iska kaashanno oon manaahij midaysan caruurteenna ku tarbiyayno waxaa jira waxyaalad mas-uuliyaad ah oo loo baahan yahay inuu bulshadao dhan ay ku wada samayso amnigu waxbarashadu waxay qayb ka qaadataa amniga maxaa yeelay markii ardayga iyo xaafaddii iskuul laga furo wax badan baa iska bedelaya amniga marka haddaan ku guulaysano inaan cadad fara badan oo iskuulla furno tacliintiina waan fududaynaynaa isdhexgalkii bulshadii iyo xasaasiyaadka badan oo isduulayaan waxaan taqaariirta ay hay-ado badan ugu siiyeen in ardada hadda la tirakoobay ee dalka wax ka baratay ay 317 tahay macnaheedu waxa weeye 187 ardaygii soomaaliyeed eema cumrigiisa uu gaaro waxbarasho ma helin marka markii xaggaa laga fiiriyo naxdin baa ku qabanaysa in 87 arday oo dalkan u dhashay oo beri kuwii noqon lahaa kawaadirtii dalka bedelayd intaan wax soo baratay intii bedellahayd inaynu waxbarashadii helin marka aanu dhammaanteen dareenna baahidaas adag inay caruurteedii 187 aynan helin waxbarasho maanta oo loo baahan yahay mas-uuliyaddana ay saaranaysa intiid mas-uuliyadda dareemaysa mas-uuliyaddana ilaahay qof waliba intuu caqli siibo kula xisaabtamayo in baaba dareemayninoo bulshada dhib u geysanaysa inna wanaag bay u samaynaysaa ilaahayna marku uun samaynayay abaalmarintu wuxuu u sameeyey bini aadamka inuu kula abaalmariyo inta wanaagsan ee saanoo kale bulshada u adeeg u qabata iyo inta bulshada dhibaataysan inuu abaalmarin adag ku sameeyo inaan ku dheereema doonayo waxaan rabaa inaan u hambaliyo ardadii waxbaratay ee sanooyinkii iyo imtixaanka loo soo gabagabeeyey ee darajaadka ku baastay 12 gashay iyo gabdhihii hadda la sheegay inay halkan ku najixeen oo calaamad u tahay inuu bini aadamku siman yahay markii loo fiiriyo dhinaca tacliinta iyo aqoonta iyo marka oon u hambaliyeynay ardadaas aan u hambaliyay waalidiinta caruurtood ku guulaysatay inay duruufta adag wax ku baraan aan u hambaliyay macalinka u adkaystay duruufta isagoonan imkaaniyaadkii iyo wixii uu macalin mudnaa aanan mudnayn aanan helin u adkaystay aan u hambaliyayo cid kasta oo gacan ka geysatay howlaha wanaagsan ee bulshada adeeggeeda ugu horeeya wax wax la barana wax wax la qabtana waxa ugu wanaagsan qof bini aadama jahli laga saaro laanu jahligu waa cudurka uu bini aadamka ugu daran ee una marna tilaab ka qaadi karin horumar samayn karin horumarka ummad kasta waxaa lagu qiyaasaa waxbarashada jiilkeeda marka jiilka haddii wax la baro dalkaas kawaadir u yeesho wax badan buu qabsan karaa haddaan wax la barina fursad badan oo qaali ah wuuna dareemayninba inay ka maqan tahay waad mahadsan tihiin mar kale mar kale idin hambalyeynayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aada ayuu u mahadsan yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada barbaarinta iyo guddoomiyaha mu'asada ahna guddoomiyaha dalladda waxbarashada axmed cabdullaahi aada ayuu u mahadsan yihiin kelimadaha qiimaha leh ee ay xafladda ka soo bandhigeen markana waxaynu soo gaarnay xilligii qaybinta hadiyadaha waxaana halkan hadiyadda laga siin doonaa galabta qaybaha kaalimaha koowaad isla galabnimadanna insha allah tacaala qaybaha dambe waxaa la wici doonaa ardayda galay kaalimaha labaad saddexaad iyo akhlaaqdaba laakiin magacyadooda halkan waa laga sheegi doonaa insha allah marka waxa halkan soo istaagaya ee hadiyadaha qaadanaya waa kuwa kaalimaha koowaad galay qaybta shahaadadana waxaan siin doonaa
إلى قيب تشنات مركز دكسي سرة شهادة الله إجو قيب تدكسي قد حي امتحان كشهادة يجنا طبعا كوه رجاء هل كان لقصين دونا قيبها كلنا مجايد على شيء دونا إسلا جلبتنا مركز قيبها وضم بيا حفلة ده قيبها نضم بيسوق إيمان دونا مركز مجايد على شيء جو هديه ده هل كان لقصين دونا إن شاء الله وحن هذا ويريا كبحيو هديه بإذن الله الكريم سو استعجي إن شاء الله كالنتو كواد قبلها امتحان كشهادة فاضمة علي كاهية علمي كالنتو كواد لباد محمد أمين حاجي حسن صدحات أحمد بشير محمد أرضي ذو حان كعود صنين إن السود الدجيان مقعدو ذي مركة اللي يريبه هوركي يمادان كالنتو كواد وحي آيد فاضمة علي كاهية علمي كالنتو لباد محمد أمين حاجي حسن وشهادة دوكسي قصاري كالنتو صدحات أحمد محمد بشير محمد ولا شيء ولا شهادة دكتور سارة محمد أمين حاجي حسن أحمد محمد بشير محمد محمد أمين حاجي حسن أحمد محمد بشير محمد وكالنت صدحات محمد أمين وكالنت طلبات كالنت أفراد جواهر علي يوسف نور كالنت أفراد جواهر علي يوسف نور كالنت سنات ديقة حسن دمبل ورسامة kaalinta sanad deeqa xasan dimbil warsame intaas waa inta hadda hadiyada qaadanaysay qaybaha kale oo dib hadiyada laga siin doono oo kaalinta lixaad ay ka bilaabanaysan magacyada sheeganeyno sheegayna waxa ugu horeysa waxa ugu horeeya maxamed qadar abdirahmaan xirsi isaga dib ayuu ka qaadan doona kaalinta lixaad ayuu ku jiraa ifraax xuseen abdii maxamed dib ayay ka qaadan doonta kaalinta todobaad ayay ku jirtaa abdirasaad garaad محمد عبد الله دبا يقاضن دونا أنيسة علي معل الحسين دبا يقاضن دونا يحيى علي حاج آدم علي آدم دبا يقاضن دونا أحمد عبد الله محمود محمد دبا يقاضن دونا كالنت كواد كوي طبنات أيو كجرا امتحان كشهادة نعيمة عبد الله محمد سعيد عيو كالنت الله يطبنات أي كجرا امتحان كشهادة كالنت صدح طبنات عبد الغني عبد الله محمد عثمان كالنت عفري طبنات عبد الله أبوكر محمد أبوكر كالنت شني طبنات محمد عبد الله آدم محمود انت سند دبا يقاضن دونا أبا المرينة دودا shaadada dugsiga dhexe waxa kaalinta koowaad galay faadima xasan aadam isxaaq faatima xasan aadam isxaaq wadadka hadda qaadanaya abaalmarinta waa faadimo kaalinta labaad nawaal abdullahi maxamed nur nawaal abdullahi maxamed nur kaalinta saddexaad waa wiil abdirahmaan xaaji xuseen cumar cuthmaan abdirahmaan xaaji xuseen cumar cuthmaan abdirahmaan xaaji xuseen cumar cuthmaan haddii uu joogo si degdeg halkana ku yimaado وعبد الرحمن حاج حسين عمر عثمان هدي وجوه صدق دكسدو كالنت افراد وعبد الرحمن محمد عبد القادر نور كالنت افراد عبد الرحمن محمد عبد القادر نور هذا هو صدق دكسدين كالنت صدحات وحنري عبد الرحمن افراد عبد الرحمن عبد القادر نور كالنت صدحاتنا عبد الرحمن حاج حسين عمر عثمان عبد الرحمن حاج حسين عمر عثمان عبد الرحمن محمد عبد القادر نور وكالنتا كوحكتا كالنتا كوسي حكتا وعبد السمد محمد أحمد محمد عبد السمد محمد أحمد محمد عبد السمد محمد أحمد محمد كالنتا كلو كوحكتا سليمان عبد الرحمن عمر محمد سليمان عبد الرحمن عمر محمد كالنتا الشناد وحجرتي قبر زينب عبد القادر عبدي زينب عبد القادر عبدي زينب عبد القادر عبدي سليمان مالك زينب عبد القادر عبدي سليمان عبد الرحمن عمر محمد هسودك دكسدين ولاش هسودك دكسدين سليمان وحكو حيقا محمد عبدي عثمان علي محمد عبدي عثمان علي محمد عبدي عثمان علي محمد عبدي عثمان علي وعكوحيق عبد الله مهد علموغي دقاني عبد الله مهد علموغي دقاني عبد الله مهد علموغي دقاني وعكوحيق تقبر ورد الشيخ محمد سعيد ورد الشيخ محمد سعيد نينك طبنات او يساق قيبتا وحقاضاني يساق قدام بيا ويحيى عبد الرحمن محمد واسوغي محمد عبد الرحمن علمي هذيك عبد الله مهد علموك دقاني هذيك دين عاس وردة وردة شيخ محمد سعيد يحيى عبد الرحمن محمد واسوقي
isagoo waa ninka qofka 11aad qofka 11aad oo isagoo magaciisa uu aan sheegi doonay inta ka dambaysaba oo iyagu dib ka qaadan doona abaalmarinta waxa uu horey ninka 11aad Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cabdishakuur Warsame محمد أبو بوحو حاجي موية محمد علي الرابلي محمد مريم محمود شيخ محمد جمعالي زهرة عبد أحمد دحلو نصر أحمد عبد الله محمد سعيد محمد أحمد عمر حفصة عبد القادر محمد كتب زكية شيخ عبد القادر معلم عبد الله مائدة علي يوسف يا حسن حسن حسين حسن قذو انت أسيوحا يا عيين قال انت شهادة دكتور جزاك الله خير الجزاء aanu haddana waxaan ku soo dhaweynaa sheekh maxamed saalax si uu isna u sii dhameystiro inta dambe ee shahaadada ee abaalmarinta loo qaybinayo imtixaanka shahaadada dugsi dhexe ardayga halka laga siin doono kaalinta koowaad dugsiga cadow waa cabdullaahi maxamed xasan cawaale hadduusan joogin ardayda kale iyagu halkan magacyadooda laga sheegayo waa cabdiraxmaan cali cabdullaahi axmed oo isagoo dib laga siin doono abaalmarinta iyo cabdullaahi cabdulqaadir xasan axmed oo iyagu dib laga siin doono waxaa jira arday ku mutaysanaya abaalmarinta nashaadaad dheeraada oo ay dugsiga ka qabteen iyo howlo fara badan oo ammaan mudan oo ay qabteen ardaydaasna magacyadooda waxay kala yihiin halkan soo socda cawil ibraahim khayre oo isaga labaad dhigta dugsiga sare waa cawil ibraahim khayre awil ibraahim khayre awil ibraahim khayre duuna maqlayaa soo degdegsado awil ibraahim khayre waxaa ku xiga maxamed cusmaan maxamed oo labaad saddexaad isaguna ah waa maxamed cusmaan maxamed ha soo degdegsado haddii uuna maqlayo maxamed cusmaan maxamed waxaa ku xiga cabdisalaam yuusuf macalin haddii uuna maqlaya soo degdego cabdisalaam yuusuf macalin haddii uuna maqlaya soo degdegsado waxaa kaloo ku xiga cali axmed diiriye oo koowaad afraad isaguna dugsiga sare cali axmed diiriye dugsiga dhexe ayaanu u gudbaynaa xasan xuseen xasan gadow haddii uuna maqlaya soo degdegsado waxaa ku xiga warsame maxamuud xasan ha soo degdegsadeen ardaydaas xasan xuseen xasan gadow iyo warsame maxamuud xasan ha soo degdegsadeen waxaa ku sii xiga maxamed nuur cabdullaahi warsame waxaa ku sii xigta gabar magaceedu la yihaahdo xamdi axmed maxamed haddii ayna maqlayso ha soo degdegsato waa xamdi axmed maxamed magac fiirso xamdi axmed maxamed haddayna maqlaysaa soo degdegsato waxaa ku xigta iyaduna amaana cabdullaahi cali afrax waxaa ku sii xiga maxamed xasan macalin maxamuud waxaa ku xiga dugsiga tamhiidka basra cabdulqaadir cabdullaahi waxaa ku sii xiga axmed sheekh nuur iidle waxaa ku sii xiga dugsiyada hoose zakariya garaad cabaas haddii unuu maqlayaa soo degdego waa zakariya garaad cabaas waxaa ku sii xigta dugsiga hoose gabdhaha fasalka khaamis awal banaad amaal aadam cali cilmi waxaa ku sii xiga isaguna cabdiraxmaan maxamuud cali saadis awal caadi oo halkan galabley ah waa cabdiraxmaan maxamuud cali waxaa ku sii xiga khaalid cabdullaahi cabdiraxmaan oo isaguna halkan dugsiga hoose ah galabley halkan saadis awal caadi khaalid cabdullaahi cabdiraxmaan soo degdegsada haddii uuna maqlayo waa khaalid cabdullaahi cabdiraxmaan waxaa ku sii xiga cali cabdiwacdi oo isaguna saadis awal caadi oo halkan ah galabley haddii ayna maqlayaan ardaydaas soo degdegeen imtixaanka naqliga caadiga ayaan gelaynaa soo degdegsadeen ardaydii hore loo sheegay magacyadooda haddii ay joogaan khaalid cabdullaahi cabdiraxmaan
waxaan bilaabaynaa ardayda dugsiga sare fasilkiisa koowaad kaalimaha koowaad galay kuwa labaad saddexaad noo ku xijinaynaa ay akhlaaqda hadhow ayay igu qaadan doonaan laakiin marka halkan wax ka qaadanaya kaalimaha koowaad dugsiga sare imtixaanka naqliga caadiga cabdullaahi cabdirasaaq maxamed kaalinta koowaad cabdullaahi cabdirasaaq maxamed cabdullaahi cabdirasaaq maxamed ha soo degdegsado kuwii kale oo kaalinta labaad saddexaad iyo akhlaaqda galayna waa akhrinaynaa isxaaq cabdulqaadir maxamed kutub dadka gadaal ka qaadan doona ku jiraa cabdullaahi cali daahir aweys dadka gadaal ka qaadan doona ayuu ku jiraa kaalinta akhlaaqdana waxaa galay oo isna gadaal laga siin doono muxiyuddiin cabdullaahi cuhmaan fasalka ulaa thani ama koowaad labaad ee dugsiga sare zakariya xirsi khayre isxaaq kaalinta koowaad zakariya xirsi khayre isxaaq soo degdegsado waxaa kaalinta labaad fasalkaas galay oo dib laga siin doonaa abaalmarinta aadan xasan iimaan kaalinta saddexaadna waxaa galay axmed cabdiraxmaan sagal kaalinta akhlaaqdana waxaa qaatay maxamed axmed abow maxamed axmed abuu haddii aan usii socdo kaalinta ulaa thaalith ama koowaad saddexaad ee dugsiga sare kaalintiisa koowaad waxaa galay maxamed cabdi geedi maxamuud waa maxamed cabdi geedi maxamuud haddii uu na maqlaya ha soo degdegsado waa maxamed cabdi geedi maxamuud kaalinta labaad waxaa galay sadiiq xasan shidane maxamuud waa kaalinta labaad kaalinta saddexaadna cabdirashiid maxamed axmed siyaad kaalinta akhlaaqdana waa maxamed cabdulqaadir maxamed kaalinta koowaad fasalka ulaa raabic waxaa galay cabdulqaadir cabdullaahi sheekh maxamed waa cabdulqaadir cabdullaahi sheekh maxamed ha soo degdegsado waa cabdullaahi cabdulqaadir cabdullaahi sheekh maxamed kaalinta labaad waa maqan yahay yar ninkaas mukhtaar cabdullaahi axmed waa kaalinta labaad kaalinta saddexaadna waa cabdiraxiim sulaymaan cali kaalinta akhlaaqduna waa cabdulqaadir macalin maxamuud kaalinta koowaad fasalka ulaa khaamis waa muna cabdullaahi maxamed muna cabdullaahi maxamed waa kaalinta koowaad kaalinta labaad waxaa gashay nuura jeylaani qaasim sayidi kaalinta saddexaadna waxaa gashay nasra daahir bare kaalinta akhlaaqdana waxaa qaadatay warsan cawil cilmi haddii aynu kaalinta fasalka ulaa saadis waxaa kaalinta koowaad galay dugsiga sare ah gabadha la yihahda asmaa cabdiraxmaan ibraahim waa asmaa cabdiraxmaan ibraahim kaalinta labaad fardowsa cabdiraxmaan sayid axmed kaalinta labaad waa fardowsa cabdiraxmaan sayid axmed kaalinta saddexaad waa khadra cabdinaasir maxamed kaalinta akhlaaqduna waa zaynab aadam ibraahim fasalka labaad koowaad ee dugsiga sare kaalinta koowaad waxaa galay axmed nuur cabdullaahi xasan axmed nuur cabdullaahi xasan waa kaalinta koowaad kaalinta labaad ee dugsigaas ama fasalkaasna waxaa qaatay oo isaga dib laga siin doono waa maxamed cumar sheekh aadan kaalinta saddexaadna waa axmed cumar maxamed kaalinta akhlaaqduna waa maxamed xuseen cabdi thani ama dugsiga labaad labaad fasalka dugsiga sare waa cabdiraxmaan maxamed sheekh cabdiraxmaan maxamed sheekh haddii uu na maqlaya soo degdegsado waa cabdiraxmaan maxamed sheekh cabdiraxmaan maxamed sheekh kaalinta akhlaaq gadaal waaye